وزيرك وزارة وحبرشة يا تعلن تسرو أي وهليان أقسمها جودة وزارة داسي قدوميها حفيز كامتحانات كي يكرم رياش وزارة أي أسوأ بندقي بوجاك عصوب أي لنا سو وزارة وحبرشة كواسي وأهمن هتلوك تلاقي دوكسية سرية وليبا كسية هو صدح وورينا وحالك سك هذلي وفافهين كبيعي من هتكن عصوب أقسمها مناهج تي وزارة وحبرشة قدوميها حفيز كامتحانات كداود أحمد فرح يا أقسمها جودة وزارة وحبرشة بروفيسور عبد على الجامعة وحنا يسكت دب مرين مراحل كي كلا دونا وصوم مري منهج كان عصوب وحنا كم إذا هذا اللذودي منهج كان دبهين دبهين تلقو سمية دكسية صار ولا تيجي وحنا عادي عاد لقو سري حرفتها أقانات يقوى الشقاء يقوى علمي أنت بقى هنا أرضي وككسبته مستقبل كصوص عده هدي على يدي وقتني بروسس كأي صوم مرين een amma sidii lagu soo xulay cida buugtan soo saartay dan iyar ka taabano een buugtan qolo uu la iska ma siin laakiin waxa la mariyay runtii tartankii een sharciiga aha ayaa la mariyay weelki manhajka iyo syllabusku waa buuga marka maanta waxaan halka ku hayna waxa weeyaan waa weelki ay ku jirtay manhajka iyo syllabuska xambaarsana weeyaan kaasi mu jirin marka nahno waa arin dhab ah ma beena ma dafiraad ma baana way hadan kula kaasi waa gidaar iyo wax weey ma oran kartid gidaar ma marka waan ku waan idin weydiinayaa ma jiray mise mu jirin buugaag ma jireen ardaydeena dugsiyada sare ay ka dhigtaan ama ay ka raacaan ama macalinka uga dhigo maadooyinka kala duwan ee loo dhigo horta su'aashaan isweydiina marka hore waa ma weey marka de been isku hasaamayna run baan ku hadlayna halkana waxay horta la xaqiiqadii oo idhiina ku aragtaan oo ah markii ugu horeysay oo buugaag dugsiye sare oo syllabuska dugsiye sare hortiina ay yeelan ugu dambeyntii waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahin Abane waxaanu ka hadlay faa'idada guud ee manhajkan uu leeyahay ardayda loogu talagalay inay wax ka bartaan wax weeyaan si sharciyana oo sifo sharciya ayay ku heleen sifo sharciyana waxu diiwaan gelinay anaga sabab guud kula socodsiinaya ana ku keenay doonaa dokumentka wasaaradda ganacsiga waan ka diiwaan gelinay xaraalinta waan ka diiwaan gelinay riiqaanka guud waan ka diiwaan gelinay maxkamadda rafcaanka waan ka diiwaan gelinay iyaga ah wakiilka xaq u leh inay wax taabacaan manajka dawladda walaa saaxab u leh cid kale oo manajka dawladda taabacan karta ma jirto waa illegal weeyaan waa qeyr sharci waa rule of the law way ka baxayaan out rule of the law bay noqonayaan cidii kale isku dayda xuquuqda muxuu hay kutubtana waxa iska leh wasaaradda waxbarashada yes buugtan kale ee secondary ee dugsiyada sare ee halkaad ku arkaan imika ee qaarkood ay ka kooban yihiin 200 page iyana waxa la siinayaa $2 $2.75 ilaa $3 say distance uu keenay la fog yihiin hargeysa 2 points ay noqonayaan $2 محمد عمر عبد الله محمد طارق السار تي في مجلة هرجيسان.